waxaan rabaa inaan ma ku soo koobi karo kelmado sheekhii ugu weynaa sheekhii ugu waxtarka badnaa ummadda marka laga hadlayo shacabka marka laga hadlayo sheekhii ugu waxtarka badnaa ayaa go'aamiyadkiisii weli lama aasin sheekh aadan xaaji maxamuud sheekh aadan siiro ilaahay uu naxariistay fatxada mar marka hore deer ayaa damay caalim baa go'ay culimada kaga suntanaa doonista cadaaladda ahaana caroogii muddada dheer ee shacabka jamhuuriyadda soomaaliland yaa odhan doona ummaddii way soo oodatay intuu mimberka masaajidka u baxo ayaa laisweydiinayaa yaa odhan doona dan yarta maalmaha ciidda maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasibadaha laisugu yimaado talooyaa xusu doona dadkii dan yarta ahaa ee uu sheekh aadan siiro marxuum aadan siiro allah u naxariistay uu xusi jiraya xusi doona waa meel weyn oo banaanaatay weli waxaa socota dhibaatada hooyooyinka haysata aan dhadhexe maal dhaweyd xildhibaan jamaal baa ka hadla hooyo umushay oo nabad iyo caano ku umushay ayaa irbad dhiig joojina canda dhexe tuulo laydha gobolka togdheer ka tirsan irbad dhiig joojina loo waayay way ku qurbaxday waa mas-uuliyad weeye qiyaamaha la weydiin doonaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyatii waa la weydiin doonaa kuwii mas-uuliyaddaasi gabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya wasiirka caafimaadka la weydiin ka gobolka togdheer haystaa la weydiini guddoomiyaha degmadaa la weydiini waxa la weydiini qof kastoo wax ku tari karayay hooyadaa dhiig irbad dhiigga joojisa oo farijiiba u qurbaxday baa la weydiin doonaa waa masiibo socoto weeye 2 iyo 30 sannadood in weli hooyooyinku ay u dhimanayaan irbad dhiig joojilaan ay u dhimanayaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iyadana waxaan leenahay ilaahay jannatil firdawsa ka waraabiyo markaan ka gudbo waxaa ogtiin dalka muran siyaasiya oo gacan ku samaysa ayaa ka jira aqalkii ahayd inuu xalka ummadda u keeno odagii aynu u dooranay inuu arrimeena xaliyo odagii aynu u dooranay inuu ummadda kala wado aqalkiisiiba maalin walba muran joogta ah uu isagii ka soo burqanaya sida webigii jubba iyo shabeelle odayaal baa yimiday oo isxilqaamay dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray gobollada dalka oo dhan bay iska soo urursadeen ka waran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaasha kalsoonidii siin maayo kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen isagu kalsooni waa siin waay odayaashii ayaan isidhi tolow dalkan yaa u hadhay ururadii bulshadaa fashilmay siyaasiyiintii baa fashilmay salaadiintii baa fashilmay dalka yaa hagaya xukuumaddii baa fashilanto dalka yaa hagaya yaa hagaya marka qof run sheega la waayo marka qof xaqiiqada sheega la waayo marka qof laba qof oo qaldan yidhaahda war hebelo waadaa qaldana fadhiiso odhan waaya xaggee loo soconaya marka sharciga iyo wadajirka ummadda lagu tuto maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista odayaashii laleydin ma baahnay baxa beri toolana waa loo yeeray waxa la odhanaya reer hebel codkoogii noo doon reer hebel codkoogii noo doon reer hebel codkoogii noo doon haddaan maalintaad ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey beri toole marka codka lagu diro dee ha iska raaci sudan iyagana intaasaan leenahay waxa aad u xanuun badan waxaa warkiiseen barnaamijka xisbigay ugu dhigay gabadh masaakiina oo dadkii barnaamijka ka mid ah suuqa dhexdiisa laaq lala dhacay laaq baa lala dhacay saraakiil darajooyin xidhan ayaa laaq la dhacay yaa loo soo qabtay yaa loo xidhay yaa dariiska looga dhigay dartii shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxan ku turaantiroono ayay ka liitaan weyn adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo daarahan aynu dhisanay iyo golayaasha qaranka waxaa loo dhisay aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay haddii shacabkii aanay qiimo lahayn anigu qiimo malihi madaxweynuhu qiimo male magaca jamhuuriyadduna qiimo male gabadhii saraakiishii laaglaagasay amaraday weli bixinayaan oo xafiisaday fadhiyaan rag
ba taadi lagu geystay oo yiri waa la daldalay saliga dhexdiis qaar ba xinihi laga saar meel lagu beeniyay iyo sharci beeniyay midna ma jiro talaabana lagama qaaday marka ciidanka bilaysku sharciga ma ka sareeyaa wasaaradda arrimaha gudaha sharciga ma ka sareysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga ma ka sareeyaa maalin walba waxaadarta sharciga ay furay isagoo madaxweynuhu leh madaxweynuhu mudan madaxweyne sharciga ku faraya sargaalkii inta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo haddana isma keekin ayna ahayn sharciga aad leedahay marka aad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada sharciga ay faraya ta madaxtooyadana sharciga ku faraya askarigii inta laaglaagay sargaalka ah inaad qabato oo shaqada qaranka ka dhigto oo maxkamada ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyo sharciga ku faraya aduuna sharcigu ahayn afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna ببعض الكتاب انت عشان ندانت فلني كان شرعك كفريا شرعك كفريا ان كنت دحدحادو قرن لو سارو ايدها بوليسك لا شيغانيو شرعك كفريا مدحوين شرعك كفريا حدانو شرعك وهي ميد كلي او اديكا كو شقينيه كان انت سقدافيه meel laga dhuuntaa la helay shacabkii masaakiinta ay siir barak iyo leedlaad xilligi leenaad lagu balay horta ma gaadheen leerka niga baxtiin oo galada arkiis xitaa garan maayaan waxa noqonaya abniga qaranka saameynaya ma garanaya kuwayna leerka la baxtiin yaa iska qaateeno hadii leerka la baxtiyo saacad magaalada hargeysa gibigeega waa la isbaararaya oo leedlaad kooy toka weyno kala baxtiyo ilaa ya farta abidimo soo dadku ma istiil maayo wayn la soo celiyo leerkii dawladda weyn golahan imka markuu furmo hadii ilaahay raado oo taa laga qaadaya kooto dambo oo nin naanaysa ummada xumaa qabanaya ma jiro wayn xeerka bangiyada la furo si dalkan u helo bangiyo maalgeliya wayn la helo wayn la helo leyr jaban oo ummada weydigta solar baynu haysanayish intaasoo shirkadood baan la kulmay meel dhow toolo suuqa wareegaysanaya oo xukuumadu u diiday in solar system ay rakiban shacabkii bay marna laaq la dhacayaan marna leyr bay ku dilayaan marna dawlaan bay ku dhimanayaan yaa u shaqeeyaan marka ayaa u shaqeeyaan lacagta cashuurta laga ururiyo ayaa lagu shaqeeyaa yaa wax lagu siiyaa yaa wax laga taraa marka ayaa lagu noqonaynaa su'aal weeyo jawaab baahan su'aal tooba ragii waaweynaa ummada kaali jiray ee dadku qaban jiray cishaba nimba soconaya oo saacadiisa ay gaaraysa waa in rag cusub la helatay gabigaan akhriyay wuxuu ka hadlayay warur ka qaba dabshidkii hadduu golo talo ayaa dhulka hadda ay ku hadlayay may dhici jirin rag salaadiino kulla baxa kulla soo gala la yiraahdo markii cabdi waraabiyo allah u naxariistay sheekh muuse jaamac goodaad iyo sheekh yuusuf sheekh madaniye joogen iyaga dhirbaaxad daankii dhanka u gali jiray ka khaldan daanka dhirbaax u gali jiray arka fadhiiso ummada masiibaal la guuridi waa la tabaya maanta waa la tabaya hadaan la tabayn miiskii wada hadalka ee ay odayaasha urbuudka ka ahaayeen aad yar laguma dhiirradeen in la yiraahdo ka baxo dibadda u bax laguma dhiirradeen waa sax dhacay weey waa laga gayoonaya shacabku waxaanu sheegayaa kuwaynu guuleysanayna waxaan ku soo gabagabeynayaa urura la furay ururku maxaad ururada shacabku u jecel yahay ururadii la furay u leeyihiin haddii weli shakhsiyaad iyo qofufinta meelisa soo taagan ay odhanayaan urur heblayaa ku dhawaaqay urur hebleeyahay muxuu macna sidaa u soo wadaa 20 sanadood ba umba 20 si bilig soo bilig way kan hadana way kan hadana way kan hadana way kan waxa la wax soo kordhiyeena ma jirto marabo in ay shacabku ay aqbalaan qof kaliye meel socdaa oo kaliye hanbay galay taan qado ku kala wuxuu ku galay qof kaliye to hami umadeed gubayo oo uu dhibayo waxa umada lagu hayaana ma jirto waa aniga kursigayga waa aniga magacayga waa aniga jufada sareynteedii way wax lagu tartamayaa la doonaya waxaasina umad ma dhaqdo duruuf bal khudbadooga dhageysta nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha umada haysta adduunyada wax lagu tartamaa oo la isku reeba oo lagu kala sareeyaa oo lagu kala dadbadayay sida duruufaha shacabka looga hadlayo sida gaajada umada looga hadlayo sida caafimaad laanta umada looga hadlayo lagu tartamaa waxa kama hadlaan waa yaday ka hadlaa waxa aaminsan ina waa xisbigeega laga ridayaa iyo bari toole waxaan ka shaqeyn doonidaa adba ka hadlimaysid soma ninka maanta inuu cid la xisaabtama doonayaa isna wuxuu rabaa in maalinta uu meel qabto lala xisaabtama doonayaa
waxay laagin ugu qararayaan inay waa xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jiray waajaan war ma oran karaan dawladnimadeenu way fashilantay biyo inama siiso caafimaad inama siiso nolol inama siiso sharaf inama siiso suuqaasa kalarka sii doona lagu jiidaya suuqaasa sidii doona maxaa la yiraahdaa laaq lagu la dhacaya saldhiga marka lagu xidhay xiliyaha laga saaraya nin keliya oo meeshan garaynaya oo xisbi doonayaana ma jiro walaalayaal shacabkow maanta waa maalintaad tashan lahaydeen maanta waa maalintaad raaci lahaydeen halkay ku ururaan halkaad ku aragtaan dadka dantiina ka shaqaynaya halkay maraa inaa mari lahaydeen wey haddaan jihaa cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururadu soo kordhinaynin mayna ahayn in layska daayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed